madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulla Hadani ayaa ka hadlay xaaladda guud ee deegaanada maamulka Puntland. Ayaa sheegay in Puntland ay wajihi karto xaalad bani'aadnimo haddii roobabka meelaha ka da'aya aysan Puntland ka da'in. Puntland madaxweynaheeda Siciid Cabdulla Hadani ayaa sheegay deegaanada qaar ee xilligani inay yihiin kuwa wajahaya abaaro iyo kulayla daran haddii roobabka da'aya ay halkaasi ka daahaan ay ka dhalan karto xaalado kala duwan. Dhinaca kale, madaxweyne Dani ayaa dhammaan hay'adaha ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gargaarka bixiya, si looga hortago dhibaatooyinka ay geystaan xaaladaha bani'aadnimo. Baab mudanayaalay marwooyin, sida aad la wada socotaan, waxaa lagu guda jiraa xilli roobaadkii dayrta oo aan inta badan deegaanada Puntland weli si fiican uga di'in. Haddii ay roob la'aantan sii daba dheeraato, ay ka dhalan karto xaalad bini'aadnimo. Anigu Alle u rajaynaya in uu siiyo raxmadda roobka dhammaan deegaanada Soomaaliya ee aan weli roobsan. Waxaan hay'adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ee ku shaqada leh ku baraarujinayaa inay u diyaar garoobaan sidii looga gaashaaman lahaa xaaladaha ka dhalan kara haddii roob la'aanta lagu guda jiro sii dheeraato. Maxamuud Aad, Warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.